بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان خيارتين ملكستو واجوكتان كسو دوادا براميجكا مها عصوب وادان وكلا دوغا براتين بارتين براميجكا وحانكو يجي دونا ورقي وقودن بي دوني دا كوبا دا عاكتا عالم كان يوحي لغي يري ايان سو قادن دونا شيكو يكي اغوا وينا اي دوني دا كوبا دا عاكتي يانو دين هنا ورقي وقودن بي ابديت كي سوغا كليبسيغا ولي واحد تا كريستيانو رونالدو افكا فورتاي ولي باشي كوين كلا ايانو يدينه الناس سر لغيه ليوه شيسك عثمانوف وارباني ديكا هيا يساقونا وكو سابسن مستقبل كا حد قاسي ولي باقاب كيو كوچوغي كاعدو كبدا عاقتة بلغرانا بارشلونا ايو ولي با ريال مدريد يو كوي كلا اقوا وينا يونايتد سحيدا يسامينا يان اي ريال هدي سوق اي قلي دوران يقونا وارباني ديكا هنا كوا ايا كوا كلا برامج كينا مها عصوب اياد كاقا بوغان دونتان kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubad iyadnagu cusubta daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadina la wadaaga sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad booqataan barteena facebook halkaasii waxaan ku baynaa barnaamij maalinlaha oo duurti soo gala waxaanu kaga jawaabnaa su'aalaha ay qabaan taageerayaasheena dunida ciyaaraha youtube ku xiran sidoo kale waxaanu ku soo gudbinaa update-kii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga marka halka iisan kugu soo gelin su'aasha aad qabtid linkiga hoose ku dhufo kadibna markaasi commentiga muuqaalka uu koreeya kadib hoostiisa halkaasi noogu dhaaf oon kaga jawaabi doonaa muuqaalka soo aadan hadii weeba qadaro hadaba nadiyo kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaanu ku bilaabi doonaa waxay ku sugeen wadanka Mareykanka isla markaana garoonka Los Angeles Dodgers ayaa la arkay iyagoo xidigahooda lagu soo bandhigay ama dhoola tusba ku sameynaya Todd Boehly iyo waliba wiilashiisa ayaa la arkay isagoo Mareykanka intay uu geeyay sawirro unbelievable ah oo waliba xitaa cornerka laga qaaday oo waliba qaabka loo qaaday muujinaysa inay tahay in garoonkii uu ka dambeeyo oo waliba magaaladii ka dambeeyso isla markaana dhirtii gadaal ay ka sii saaran tahay garoonku ay ku sugeen xidigihiisii markaa ugu caansana sida marka xidigaha lagu kala magacaabo Nicky Sterling saxiixa cusub ah Jorginho Silva iyo waliba Mendy iyo rag kale isla markaana waxaa la arkay markaasi xidigahoo dhanba kuwa halka ay ku sugnaayeen marka naadiga kubadda cagta Blue Jersey halka ay ku toobaranaysaa maalmaha soo aadan waxaana ay doonayaan inay isku soo hubeen isla markaana diyaar garow fiican horyaalka Premier League ugu yimaadaan nada Koulibaly wata oo Kimpembe ake soo wada dad baan arkay iyagoo la warqeyso bukuwaas wax kale nooga dhigaysaa war ma kuwan PSG mad moodaydika war kuwan City iyo Liverpool tan ku dhici doonta Van Dijk la sheegay hadda waa kan Van Dijk nin kale oo marka waa aragteen ma duu gacan iyo lug wax kaga qaban waayo ku testeenaya yimid ninka ninkii Lukaku loo dhiibay waa Koulibaly marka Chelsea waa tagtay sida kalmadu macna u leedahay Chelsea xileereedkan waxay dhigi doonto wax yar maaha walle waa la sugi doonaa iyaduna waan arki doonaayo hadaba ninkii Neymar Jr ayaan ka hadli doonaa Neymar Jr baryahanba waxa la tilmaamayay isaguna ka tagayo kooxda kubadda cagta ee PSG inuu ka tagay inay tahay mustaqbalkiisa mugdi inuu ku jiro odag iyo Sheikh Nasser inuu ku kacsan yahay waxyaabahaas oo dhanba marka waa la tilmaamayay laakiin sheeko kale cusub baan idin hayaa sheekada cusub waxay tahay laacibkan shabakada goal wall inay ka qortay oo ku saabsan in dalabaad hadday u imanayaan laakiin diyaar inuusan u ahayn inuu baxo goormuu diyaar u noqon doonaa wuxuu leeyahay anigu waxaan u diyaar garoobayaa mondiaalka dunida koobka dunida qadar lagu qabanayo ayaan u diyaar garoobayaa maadaama diyaar garowgayga halka uu ku wajahan yahay ma doonayaa aniga markaasi dhib kale inaan isgeliyo oo aan mashaakil kale ka galo oo aan markaa wareer kale galo waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto ha waqtiga hadda markaasi aan ku jiro isla markaana anoo diyaarsan inaan tago mondiaalka dunida kadibna marka laga soo laabto mondiaalka likulli xaadithin xadiid Christopher Galtier xitaa waa uu la hadlay waxaana uu sheegay xileereedkan uu soo qorsheeyay inuu baxo xileereedka dambana PSG baa iyadoo dhihi doonta annaguna ma qorsheeynaynaa inaan markaa baxad soo xileereedka hore ma diidin adiga haddana annagaa diideen taas bay noqon doontaa Neymar marka iyo waqtigiisa buu meeshaasi ugu dhamaan doonaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda in mondiaalka dunida uu go'aansan doono fikraddan malaha Messi baa ku talaalay soo daraad Messi ma lahayn aniga heshiis kuma darayo ilaa mondiaalka dunida marka cidda mondiaalku guuleysanaysa waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Como ee wadankaasi Talyaaniga ayaa la tilmaamayay inay noqon doonto koomada kooma ahayd qofka koomada galaya maaha koox waxaa jirta Talyaaniga ka dhisan oo Como la yiraahdo ilaahay Como dadka ma geliyo inta haddii ku jirtana ka saare marka Como waxa weeyahay anaga hayo
كومدي كومدا هيدا مركز ريتا الستال كماها وعلى الله يا كوع كوبدا عقتا واحد جرت ترياني كديسن شبكة دي سكاي سبور يولي ووريها عنك إجيان لوكي دمارزيو وعلى الله هي فابريكاس يا كودواني يا كحدا كومو يا ودن كاسي ترياني هير كلابات بكعير تامركا فابريكاس وحكى لسدو هاد سيري بيبو هذه صدني شنبو سيمريا صدني شنوا وسوها الجيم مركا نيكا من مركا أرسنال إلا برشلونة إلا ده تشيلسي وصو عيار النادي واوين مرقا ساس فابريكاس كوحدة كومو ووريغي سامركا نهالكاس بوادي دونا حوكتي وقودن بيسو حترمامي سامركا هل تلاب من وجيرو نيكا دي شيسك الاسكورة عانا سفكو دا سير رسمي وقو من نقن كاري ولو عو عاركيا انو سو عياري كاريو دوركو تودباد اما دوركو بلود مالها سيو اردي كاريو حوكتي وقودن بيسي نادي وكوبادة عاكتا برشلونة عثمانوف بنان كبالا صوديقا عثمان وحالي يهورتو نين آد وحاوه يساقو كوحد أكر كري استمر كانوا يري أنا قوان دونين سيجو سيجو آخر كي برشلونة حددك كغيا بسي نينجي عثمانو فها وصبورت سو استاقي لباتان أفري لباتان نسو كو قرية ولباكو نفري لاتك ولجيد معناها نديو كبدا عاكتا مركز يدو برشلونة سيجو لكن وحالي يهي وحاكو جري مركز يشيس كيسا أرين مهيمة وإن لسويدية تاي نينكن ما برشلونة أكوف تميس إساقا كوفي وحالة تمامي برشلونة إسان مركزي لعاق بادن بهن دونين لكن شالا ورربا صوبحا يوكو سابسان 8 مليون مشارات كيسينو نقون دونو ورركار وحيد تلمامي يان 6 مليون نقون دونو يدو هدوك تيم برشلونة دقالاهان هال لبع لباب بليون وقنيقا استرلين كي الله يستو ويدو بحيد تالة تلمامي إنسانات كي يقو اي مركا بحيان وغوستان ودقا ستيتني لاو مليون او مشارات بالا قربي مركا قاد بي مركا سي يدو ودي باتونيس لكن دنبالي سانات كي انتو مليون لصيو ميو نقون دونا ميسي mise tii hore un baa lagu socon doonaa mise nadii kubada cagta barcelona waxa ay ka bedeshay laakiin todobaadkan waxa la qiyaasay 25 milyan 25 boqolkiiba in la iibin doono xuquuqda tabinta iyadoo sidoo kale 400 iyo 25 milyan oo giniga sterling ay ka soo xaroon doonto iyadoo sidoo kale 14 milyan sanad kasta ay bixin doonto waxa jirta barca studio 4 iyo 9 boqolkiiba iyagu ay iibin doonaan oo 20 ay la hari doonaan marka 107 milyan oo kale halka ay ka soo gali doonta waa sababta uu raadinaya marka xidigaha Robert Lewandowski oo ay raadinayaan xidiga kale oo safka kooxda kubada cagta ee marka Barcelona iman kariyo Conte Bernardo iyo kuwa kale marka waan arki doonaa waa odagii Cristiano Ronaldo afka ayuu furtay odagu waxa laga badiyay ma shaqeysanayo Chelsea buu u socdaa naadiga xaalayba ka sii dareeno kulaha ninkii dhamaadagii ahaa horyaalka Saudiiga ba markaasii lagu burbursan doonaa halka uu ka ciyaaraya ninkii dhamaa Yurub la ridoonayo waliba xitaa Yurub kooxiisa hoose mahe kooxii ugu sareeyay big six iska u soo arkay Ingiriiska ama isku arkay labada Spain ama xitaa saddexda kale Talyaaniga ayaa la yiri horyaal Aasiya ah ayuu markaa isagu imanaya xogtii ugu dambeysay waxa tilmaamaysa Cristiano isagu waa musnaantii uu ka baxay isla markaana sawir hadlay uu soo dhigay sawirkiiba la hadlaya marka taageerayaasha isagu hadalka ma hadlaye sawirkiiba hadlaya hadaba waxa la arkay isagu toobaranaya isla markaana toobar adag sameynaya waliba xitaa dhowr kalmadood buu soo raaciyay wuxuu yiri shaqo adag waa intaas buu ku soo qoray kaliya waxaana shaqadaas ay tahay inuu toobaranayo waxa jeegaysa iska sheega aniga iska khamiseen doonaa buule madama xaalada loo jilsay tiri war ma ku sheegnaa meelaha joog anaga dib aanu keenin hadda dibka subscribe u geystay hadda markaas waa loo geeyay meeshaada iska joog marka iska dhaaf sanadkan ba horyaalka marka United u qaadaysay hadii meelaha kugu cilcileen Chelsea kuwa kale marka dhowrka kalmadood buu soo qoray shaqada buu ku soo qoray batiisa rasmiga markaasi uu soo dhigay Instagramka marka waan arki doonaa ninkan Ronaldo waa mid ka mid ah xidigaha maajiginta lagu tilmaamay isla markaana cajiibka laakiin xogtii ugu dambeysay waxa tilmaamaysa odagii Ronaldo ahaa isagu inuu san qorsheynaynin in marka naadi hoos isagu u tago naadi weyn ayuu doonayaa laga wala soo bursaday hadda wuxuu aataba odagii waa la soo bursaday xogtii ugu dambeysay ee tilmaamaysa naadi kubadda cagta ee Chelsea ayuu sii joogi doonaa dhaymankooda kala gar walle Chelsea waa laga yaabi doonaa soo taa idin lahaani Chelsea dan waa balaayo war kala gar canugan waa canug sahlan maaha waxaanu gan believelo ha Liverpool iyo City warba u yaala kuwa horta sanadkan saddexaad sida hadday ugu dhameystaan ma garanay waxaan ku tilmaamaa hadda oo difaaca haystaan oo qadka dhaxaystaan ay weerarka iyagu haystaan iyagu dhameystirka weerarka ayaa u dhalinaya weerarka taagan yahay mooyane Sterling waa kensadeen waa abuuraya isagu
لكن كوبا ديا جوش جرين يالكاس باورتا لسويدينيا وهي كاجا في عنتا ليفربول سيتي وهي استان ويرر دبا كون هالاند بيستا كون داروين نونس يا صلاح با اوجوغا يغنا ستارلين هيا اوجوغا ماركا weerar bay raadinayaan laakiin marka iyagu weerar soo qaataan baan ku hadli doonaa hadda kala garaya la tilmaamay wiilka ugu dambeeyay inuu ku qanacay inuu sii joogo mashruuca kooxda kubadda cagta Chelsea isla markaana ninka Stamford Bridge uu ku sii nagaan doona sanadaha soo adan ninkana ayaa la filayay isagu xilareedka inuu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta Crystal Palace laakiin wuxuu sheegay tan iyo bishii Abriil isagu inuu ku qanacay inuu sii joogo waqtigaas waxaa la xasuustaa in marka semi-finalkii koobka FA Cup-ka loo diiday inuu ciyaaro kadib markii kooxda hore milkiyadda uu lahaa Chelsea ahayd waqti hore wuxuu isagu sheegay inuu isku dayay tooxeel habeen habeenada ka mid ah inuu ka gambado maqaayad isaga iyo qatradiisa iyo hooyadii iyo waliba qoyskiisa iyagoo ka wada casheenaya ayaa tooxeel soo galay ka gambo islahayo qatranku uu gamanaya dhinacan soo jeesa isagoo leh dhinaciisa la soo fariistaba wariyaa seetaha baa layidhi adiga maxaa meesha ku haysaa waa naxay buu yidhi isa markaana meesha waa ku sheekaysanay weliba xitaa waa ii cudur daaray buu yidhi in banaanka ii soo tuuro laakiin hadda waa ku qancay waa sii joogayaa buu leeyahay kalaga will can believable-ka isla markaanaan saaranayn haddaba United iyadu meesha maxay ugu tegi jirteen yaab soo uguma tegi jirin hadda yaab baan idin hayaa caawaye muxuu ma horta iyaga waxay wataan hadda wax xun maaha waqtigii wax xun aan ka sheegi jirin waa laga soo gudbay kuwan iyaguba lafsadooda ma xuma in United wax laga war United ma war nin hadda Dion iyo Martinez iyo Yuri Tielemans iyo balaayada hadda la sheegayo soo wata miyata kuwa tabar loo helaya ma lafsadoodu laakiin hadda mid baa ku sheegaya nadii kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay weeriyahan dheer iyo difaac gaaban bay soo wataan halka la rabay in markaas weeriyahan dheer ama difaac dheer labaduba inay wada keenaan oo wada dheer hadda waxaa la leeyahay difaac gaaban laakiin ka wada fiican ku wada dheer hadda nin gaaban oo caqli la'aan intay ku aragtay dad baa ku dhahaya war difaac gaaban bay soo wataa United war ninkan si kasta u xumaadaan ku yiri Harry Maguire ma ka xumaanayo ha Harry Maguire waliba xitaa booski baaran baa laga ciyaarsiinaya baa leeyahy marka waan arki doonaa ma United ayaa la tilmaamaya Kalasic inay la wareegi doonto xiddigaasi weerarka waliba xitaa Maguire iyo Martinez laba ma waliba xitaa ka hore saddexda difaaca afar ka mid ah afar waa difaaca Soomaa saddex ka mid ah waxay ku ciyaari doonaan magaca ma Malaysia Martinez iyo waliba Maguire ku darso Kalasic iyo waliba ninkii kale ee markaasi ahaa Dion iyo McTominay iyo markaasi Dion iyo Fernandes iyo Fred van Sien lahaa haa saas bay noqonaysaa ama Ericsson baad siin lahayd Fred iyo Dion markaas Fred markaas la arki doonaa xitaa waxba hadda lagama sheegi karayo marka waan arki doonaa iyo Martinez iyo waliba Kalasic Martinezna waa gaabiyo difaaca ninkii Kalasic ahaadna waa dheer yahay oo weerara markaasi marka waa gaabiyo difaac gaaban iyo weerihan dheer ayay soo wadataa Manchester United marka waa arki doonaayo haddaba xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa la tilmaamayaa in wiilka caanka markaasi Leroy Sané wakiiladiisu ay ku qanceen adiga inuu sii joogi karin laacibkaasa markaan la doonayo Al Muluku Madrid in loo keeno cadcadka boqorada Yurub boqorada iyo horyaalka waddankaasi Spain iyagu waa dee waxa waaye horyaalka waddanka Spain iyaga ku guuleystay naadiga Yurubna iyaga ayaa ah dhowr bilood kadibna waxaa laga yaabaa naadiga ugu fiican dunida inay noqdaan marka waa kaa hadda naadiga ugu fiican dunida waa Chelsea iyaga ah Chelsea ma Liverpool iyo ma City waxaas ku dhaca hadda naadiga ugu fiican dunida waa Chelsea iyaga haysta koobka dunida inta laga gaarayo Madrid inta ay markaasi ka tartamayso haddii kalena ku kala ba ku guuleysan doonta haddaba wakiilada Leroy Sané ayaa u tagay naadiga kubadda cagta Madrid oo jilbaha qabsay xiliyan bal wiilkan baan ku wadnaayo wiilkan baan ku wadnaa ee safkii markaas safkaada gee xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka laacibkan soo sahlanayn laakiin wili aan lagu qancin sida xogtuba ay tilmaamayso wiilka laguma qancin baa leeyahay laguma qancin waan arki doonaa Madrid marka hadday ogolaanayso iyo hadday kale xogtii ugu dambeysay ayaanu ka hadlaynaa suuqa kala iibsiga iyo waliba sheekooyin kale oo xiiso badan Martin Samuel ayaa isagu markaasi Daniel Levy markaasi wuxuu sheegayaa in shaqo badan uu qabtay waliba xitaa Conte marka uu la shaqeynayo aad bay uga duwan tahay waliba Pochettino iyo Mourinho hal arrin baan u soo buulay waxa u sababa Conte oo aan la qiyaani karin buu yiri maan waa qiyaani lahaa kiyana ma dhaafay buuri ninka Daniel Levy ma Daniel Levy ba qiyaan dhaafay buuri ma dhaafay horta isagu Conte laba sano isla joogiyaan laakiin inta waxbay qaadaysaa Tottenham
xileereed kan Tottenham waxbay qaadaysaana kul FA Cup aad war League Cup aad ma wali League Cup igu qaadi jireen ma qaadi jirin marka Ten Hag ta League Cup aad u keeno ma wali qaadi jireen ma qaadi jirin Soomaa waxbuu qabtay markaasi marka Conte waxbuu qaban doona ninkii Frank Diona wali waa la handaday xalay tole Barcelona dhagay ka garacay waxa tawre oo ku sheegay anigu ma baxaysa mise ma baxays ma United la yishini ida xogaa dhaqaal noogu dartay wariya soo baxba leen haddii bixi weydiin tribuunka qursan warkoodu waa cadiyay Javi Brian waxa waaye waxba laga ma sheegi karo kuwaas bal shaay soo wataan walaal cil cil iyaga moogta jubta sida loogu hayay habeen kasta loogu maadeysanay waxay raad horta gal anaga yaa noqore ma dhaqtar baa noqore anaga habeen walba jubta loogu hayo hadda marka waa gaasay Conte iyo Bernard iyo Blay soo wataan u taga marka hadda marka caana ka cabaysaan nadii kubadda cagta ee Zulu ayaa sheegtay in wiilkii Gianluca Samaka safkooda uu soo marayo macnaha safka kooxda kubadda cagta West Ham uu mari karayo dalab baan ka helnay yiraahdeen West Ham laakiin waan arki doonaa oo heshiis ma jiro PSG way doonaysaa wiilkan 30 milyan bay fariyeen 33 milyan baa West Ham iyadu geysay konta bil hadii geenay Janazil Al Khalifa waa ma maqli karo ma maqli karo lacag baa markaas lagaaga hormaray lagaaga badiyaa dana West Ham baa ka badisay tan ka dhacday waa la yaaba haddaba nadii kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo bandhigtay wiilkeeda cajiibka Eden Hazard waliba 100 milyan laha war cunugu markuu fasax ka soo noqday xaalad wuxuu noqday cunug dhex dhuubano jalaqsano da'yaro unbelievable cunugu dad arki lahayd sawiradiisa seeway Hazard wax kale buu ahaa haddaba haligii kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa amaanay kooxda kubadda cagta City ee samarkaan wuxuu yiri kuwa horyaalka Liverpool waa ka qaadayaan ku kale le koob kale iska raadsadaan Liverpool tabar kale uma hayeen haddaba waxaa leeyahay nadii kubadda cagta markaasi Manchester United League u ciyaaray Ole Gunnar Solskjaer macallinkoodii hore wuxuu la hadlay moogta isaga soo saaray ninkii ahaa Erling Haaland Erling Haaland waxa uu ka hadlay marka fariin uu soo diray markii uu ku biiray City fariin baa loo soo diray wariyaha waxa la yiri horta nasiib baan ku rajaynayaa baa la yiri laakiin inaad aadid naadiga ama dhinacii qaladka ahaa ee Manchester nasiib baan kugu rajaynayaa nasiibkaaga laakiin dhinacii qaladka ba aad baa la yiri aad buu waa maanin aad wanaagsan way buur maxay yeelay saameyn buu ugu lahaa yaraantii nadiga mold isaga macallin u ahaa mugtahay saa soo saarayba bilowgiisii hore dunida bare marka macallinkiisii hore buu isagu waa Ole Solskjaer marka waa ka Griezmann ayaa la arkay isagoo buuro lagu tababaray buuro baa war sida loo tababarayaasha beryahan waa waasheeba wax Erik ten Hagna aragnay ilmihii kor buu ka soo laalaaday rabaaba kii kale aragtay Conte siduu u bursanayo hadda nin Diego Simeone la yiraahdaba ka yaabsada dadkii buuro buu inta dadkii saaray uu leeyahay ku orda buuraan ma askar buu dhibo u qoraya lama garan karayo saas baa askari askartiisa horaa loo yirni karo haddaba Robertson ayaa si weyn u amaanay ninkii ahaa Darwin Nunes la markaana waxa la yiri waa ninka yaan laga shakin buu leeyahay ninka waa cajiibo wuxuu u baahan waraadda reer Liverpool horyaalka uu bilaaban ma canugii ka shakisan canuga horyaalka uu bilaaban ma ka shakisan walla kuwa waxa way joogsanaya maaydin Angelotti wuxuu sheegay suuq inaysan geli doonaysa markaan waxa digaysa soo qaadan doonin ninkii Lisandro Martinez ana sheega baan kaga hayaa Lisandro Martinez shalay tobarka waa gooyay ninkan heshiiskiisu waa la dhameynayaa maanta jimcaana waa lagu dhawaaqayaa rasmiyan baad maqli doontaa maanta dhagaagii fur haddaad United taageertid war waxaan kuu sheegayaa maanta ninkii gaabnaa waa wata difaacina laakiin difaac ku dhacay oo raaci burburiye buu ka ciyaaraya ninkan burburiyena waa ka ciyaaraya fared hadduu iskiin waa la isaga keensanaysaan waxagana waa ku ciyaaraya difaacna waa ku ciyaaraya bidix hata waa ku ciyaaraya warrinka ninka lug bidixna ku ciyaaraya goorma idinku dambaysay difaac lug bidix ku ciyaaraya idinka goorma adwaan sadde sii shargaray saaxiibadiin la wadaagay sidoo kale waxaan xusuusinayaa inaad booqataan barteena Facebook-ga muhiim bino yahay salaam.